degdega goormayee maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ay dhegaysan doontaa dacwadda ka dhanka siid cali macne daa-udliiban wuxuu sheegay inu u isagoo ah muwaadin soomaaliyeed uu ka cabanayo cadaalad daro xukun baal marsan kaynuunka

waxa uu leeyaha racfaankii into dhamaaday ayuu weliba maalmo badan kasoo wareegtay ilmana aha maxkamada inika dilk fuli doont hadaba aabaha maskiinkaa gabadhiisa laguba waab adi ma aaa heliws waa k helasaa mes lia adaaaa taalo aa abiil ka shaqeyn aa racfaan ka shaqeyn y l atagnika in dilkiisaaki la geli oonara

ayaa muuqato iyo walibo inay famirkiida ee <Ce> facebook soo h ayagoo leh gabadheyn cadaalad inau helno waa boqol kiiba labo aydhe boqol kiba laba boqol kiba sagaasan sideed rajo lama qabo waa arki doonaa ilaahay mataqaan cadaalad ha u keeno famirkaas laga kardareenya la dhibaata wa la daawatiin warbixinta waa usoo noqonn wiilkan oo wariye ah warbixin sade aqiiqa ka diyaariy isagoo leh maxkamadda goormay soo noqon doontaa laakiin wiilkan omt loo qoraa waxaala leh warwarbixintaa lalaabaaleh meesha maxkamad kama socote war <muchamad> degdeg a goorma ayay maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ay dhegaysan doontaa dacwadda ka dhankaa siid cali macli daauud oo racfaan ka soo qaatay go'aankii maxkamadda gobolka banaadir siid cali macali daauud waxa uu ku eedeysan yahay in xaaskiisa uu gubay maxay tahay awooddiisa ugu dambaysa uu isticmaali doono qareenka sayd cali macalin daa-uud qareen abukata xalane warbixintan ayaan idinkugu soo koobi doonaa waxaan aha yuusuf maxamed axmed haddii aad igu cusub tihiin fadlan ku soo biir beijkayga oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aad halkan uga heshaan warar warbixino muuqaallo aan had iyo jeer halkan kusoo baahiyo qeybta commantigana aragtidaada kaga soo dhiibo waxay kula tahay go-aanka maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ee ka qaadan doonto eda ka dhankaa sayd calimcalin daauud oo kal hore maxkamadda gobolka banaadir ay dil toogasho ahay ku xukuntay bil iyo dheeraad kadib maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa markan waxa ay u fariisan doontaa todobaadka soo aadan maalinta axada obaaaka bishan in ay dhegeysato racfaanka uu kasoo qaatay go'aankii maxkamadda gobolka banaadir ay ku xukuntay ee dilka toogashada ahayd sayd calimcalin daa-uud oo u eedysani xaaskiisa oo uur lahayd dab uu qabadsiiyey ugu dambeen ay sababtay dabka uu qabatsiyey inay u geriyato maxkamadda gobolka banaadir oo dhowr fadhi kiiskan ka yeelatay ayaa ugu dambeen lixdii bishii maaj ee sannadkan aynu ku guda jirno waxa ay go'aankii ugu dambeeyey ka gaartay kiiskan waxayna sheegtay in maxkamadda ay dil toogashaa ay ku xukuntay sayd cali macani daa'uud waxaase go'aanka maxkamadda daba socday in soddon cisho gudahooda uu qaadan karo said cali macalin daa-uud racfaan haddii uusan ku qanacsaneen go'aanka maxkamadda isla hoolkii ay go'aanka maxkamaddu ay ku gaartay ayuu abukate xalane oo ah qareenka u doodayay said cali macallin daa-uud waxa uu halkaas uu ka qaatay isla markaana uu shaaciyey in go'aanka maxkamadda aysan ku qanacsaneen ayna racfaan ka qaateen wuxuuse sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka ay ka raajicinayaan abuukata xalane ayaa la sheegay in uu diyaariyey dhowr qodob oo uu doonayo in uu ku difaaco sid cali macalin daa-uud oo uu doonayo in gebi ahaanba uu kaga baryeelo eedda xafiiska xeer ilaalinta ee la xidhiirta gal dacwadeedka ka dhankaa sad cali maclin daa-uud oo ku qotoma in xaaskiisa oo uu uur lahayd uu deb qabad si ugu dambeenna ay u geeriyootay allaha u naxariistay luul cabdulcasiis ayaa la aasay maalmo kadib markii maxkamadda gobolka banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay sad cali macalin daa-uud lule cabdulcasiis allah u naxariista waxaay ahayd hooyo haysatay caruur agoon ah uu barbaarinaysay waxaise dunidan ay ka calmatay sad cali macalin daa-uud uo way doonaysay in carruurteedu u la koriyo balse waxa uu noqday sababtii ay u geeriyoon lahayd oo ah in ifkan ay ka xijaabato maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaase laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya marka ay soo gabagebayso dhegeysiga dacwaddan iyado oo falankeeyaasha arrimaha garsoorka ay shaaciyeen in ay kiiskan maxkamadda racfaanka dhankeeda uu muddo ku nagaan karo way suurtagal tahay in bilooyin uu qaato ehelada lulle cabdulcasiis ayaa kol hore muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka banaadir halka ehelada sidcalimacali daud ay muujiyeen in cadaalad dara lagula kacay waysan qanaaco badan ku qabin go'aankiimaxkamadaaooaawaa arki doonaa insha allah aabe cabdilcasiis ugu duceeya in gabadhiisa cadaalad hesho gacan ku dhiglihii gubane in ilaaha uu ka soo saaro maxkamadna la saaro haddei adduunka cadaalad ku waaya oleakiro ay gbah la gubay a cadaaaduwoasoo adlay libaan maxamed oo ahaaiii

labada qodobkammragtaa in ninkii xaaskiisagubay weli a ooganmaaaak bishii februari ee sanadkan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa lagu dilay allah w raxmadee ganacsada marxuun abuukar axmed kaabax oo ka mid ahaa dhallinyarada caasimada waxaana dalkiisa loo qabtay xubno kala duwan oo ka tirsanaa laamaha ammaanka ee gobolka banaadir gaar ahaana degmadii u deganaaaaabriil maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay ka soo muuqdeen wejiyada dad lagu eedeeyo inay mas-uul ka ahayn dilka marxuumka oo isugu jira qirasho iyo qaar beenanaya inay dilka wax ka ogaayeen ama geysteen isla lixdii bishanna xukun ayay ku riday dhammaan maxkamadda ciidamadu shakhsiyaadkii kala duwanaa ee dacwad ogayaasha kiisa gacanta kuhay ku eedeeyeen inay mas-uul ka ahaayeen dilkana sidaas oo kale dowladda ayaa baahaysay dhammaan garmaqallada duuban ee qaar ka mid a dadka eedaysan waxaase ka maqnaa waan marara maxkamaddu keenin wax qiraal ama diidmaa أو من اللي محمد عمر وعد عوده ويا شكوية جيان إنه وها مسك اللي كده بيسدل كجناح سدابو رحمة وإيش غوا ده جهاينا محكمة دك كمصة هرم وغن اللي بان نوح الورد الحكم يحكم نشان يطبان صنوع حبسيا محمد عمر والله صور الرجال الميديا كرصور وحو بين يد مانة يده هاي وسوي كديان قرصار كعيد مضو وحوا الشجعين وسكوقا عن حكم كمحكمة دكور كرد ده يسقى مقنعة وحنا يسكدي ده مانة إنه كله قلها دلك جناح صدهان يسقى بحية معلومات كلا وكدوان kan dhacdada ee la soo bandhigay sida waraysi uu ku sheegay liban wuxuu sheegay inasa waxba xiriira la soo samayn maxkamadda ciidamada baarayaasha kiiska ama dacmoda oogayaasha iyo qoyska marxuumka uu tilmaamay ina si wanaagsan isu garanayaan wuxuu sheegay inuu warbaahinta uun ka maqlay magaciisi oo dambilo laga dhigay iyo xukun lagu riday uuna ka xun yahay oou racfaan maxkamadeed ka qaadanayo liban wuxuu sheegay inu u isagoo ah muwaadin soomaaliyeed uu ka cabanayo cadaalad daro xukun baal marsan qaynuunka beenabuur iyo magacdil lagu sameeyey sharafta shaqadiisa iyo xukun maxkamadeed oo shan iyo toban sana ah kaasoo u sheegay inuu baal marsan yahay hannaanka cadaaladda ee soomaaliya waa sid u hadalka u dhigay waraysi su-aalo kala duwan aan ku weydiinay oo aan liibaan la yeelannay waxaan ugu horreyn weydiinay gel midia waxa uula soo xidhiiray bismillaah faaraxa waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan kula soo xiriiray anigoo ah liibaan maxamed cumar ahna ganacsade degan imaaraadka carabta waxaan kula soo xihiiray arrinta ka dhacday magaalada muqdisho gobolgaarahaan gobolka banaadir oo ahayd xukuno iyo iyo maaragtay ay gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan dhibanno ka ahay e maxkamadda sida aad la socotayd waxa lagugu eedeeyey in aad ahayd maskaxda ka dambaysay ama abaabushay e dilka e ganacsadaha kiiskiisa sida aadla socotid lagugu eedeeya maxkamaddu ay sheegtay in lagugu helay maxaa ka jira inaad tahay maskaxda abaabushaa ee ka dambaysay dilka in ganacsadahan dhaliirta yar la dilo nino ninklee faaraxo walaalo khayr allaha ku siiyo horta aniga ganacsadaha ragooda shaqowadaaga ahaan jirnay oo asxaab ah marka arrintaasna waxaa waaye ma dhaafisan wax tuhun dhaafiisan ma leh xukunku laguredina waa xukun cadaalad ka fog oo aan ku dhisnayn sifa sharciye oo aan dhaafisanayn wax tuhune bis maxaa hadduu tuhun yahay oo xilligii la gaaray oo maxkamaddu falkan aay lagula soo xidhiiray intii dacwada socotay maya walaalow aniga qof la yaqaanaa ahay nin dhallinyaro oo reer muqdishea ahay boqolkiiba sagaashanm dadka reer muqdishe waa dad family iy ehel intaa iyo asxaab aan nahay wofaan aqoonin ma leh kiiskani howsha intay socotoo dhan cid ila soo xiriirta ma leh maxkamad ii yeerta maleh baafil saar ma leh on waxaan kusoo baraarugay anigoo dkumentiyadeeda iyo dkumentiya been abuure oo maxkamada yaalaan sidaasnauxukunuku dhacay cid ila soo xiriirtay cid isoo wergelisay cid baafinsaartintabama arkin maxaa ka wadaadkumentiybeen abuura sida dokumentiga la leeyahay wasaaradda welignig wasaaradda uma shaqeynin mana samaysandum bahi ay dhikaro aaeedna imawahaynibaam maxkamaddu waxyaabahay soo bandhigtay waxa ka mid ah inaad wadalahaydeen ama aad ka shaqayn jirten shirkad ganacsi oo yigsi la yidhaahdo oo lacag ugu dambayn maxkamad marxuumka uu shirkadda kaa cayriyey oo shaqada lagaa saaray oo lacag lagu lahaa sidaas awgeedna aad u samaysay inaad qorshahan abaabushid m waxaaso dhan baad ku lehdahay waxba kama jiraan

wax maxkamadda laga sheegay ino wax ka jira maleh e maxkamadda markii aad maqashay in magacaaga maxkamadda la geeyey oo aad ka mid tahay dadka eelaysan maxaad isugu hawli weyda inaad tagto maxaan tagaa waaba xukun baaba dhaca maxaama tagaa ka hor inlii yeersoomeyn haddii dacwo lii qabo inla aqoon waamiihi inaad jid baxaanaad diyaar u ahay waa inta ducumentiyo iyo dukumentiye been abodi ducumentiye saxainta la qaaday oo inta maxkamadda lahorgeeyey oo xukun lagu gaahay ariawaaafbistooladda dilka lagu geystay marxum axmed lagu dilay maxkamadda waalaga sheega iaad adiga lahahay oo magaalada muqdishon adcument beenabura iyada ku haysatay ookugu harcisnaa ma waxaaso dhan baad libaan ou leedahay waba kama jiraan faxwalaalow bistooladda oaaniga iskale sifa harciaaku aata waaadaamigaakasoo arcista marabistooladaxamar marakasoo tga meel amni ay ii taallay xamarna waxaan kasoo tegey odi kowdi disembar inaan kasoo tegaan jecelahay meel amnina ii taala ma fahti meel amnia ii talla maxalo jeedaa manaa gacan amaan ayigu jirtay bistoolada markaasanii ha laakiin gacantii ammaankaahayda aad u dhibatay miyaa dilka geysatay wallahi mama fahminba ma garanayabo ma garanay waxaan waxaan ka ar un social media bis bistooladaa adiyaa ku ogeyd bistoodd waxa itaallaxaafadd marka si looga aatay ma fahmi arolakin liibanow bistooladaadii oo guriga ay kuu taallay oo aad og tahay meel ammaana inay kuu taallay haddana ma fahmi karo sida layga qaaday oo looga qaatay sidee isu qabanaysaaas walla waa arrin u baahan waa baaritan xaqiiq ubaahan wa baaritaan xaii maadaama u baahan ta anigo dalka ma joogin ma fatin dibkan markuuda dalka ma joogin marxuumka dhintan laba noo saaxibaan jirna ma aa ilaunaa gormuku soo gaaray kabar ka aha in axmed la dilay ama la waaye wallahi nin aho aniga inaan waxaan maqlay maalin khamiis ah ee ahayd labiy labaatanka februwary labiyi labaatanka februwary maxkamaddu intii ay socotay oo magacaagu la yeerinayey oo la sheegayey marna maisku dayda inaad maxkamadda la xariirto iyo dadkii baarayaasha kiisa ka ahaa maya maba ogeyn baani waxaan sku soo baraaruga waxy tahay bis ayadoo dokumentiyadeeda kuwa feega iyo kuwa si fa sharaan ku qaato inta o maxkamadda yaallaanaa aan kusoo baraarugabo walasoo xiriiri ata nimna nimanka marxuumka uu ka dhinta xataa dad as naqaano dad aan wada shaqey jirno waayo hataa inay dacwo ii qabaan xataa ima sheegin ina wax uu dhibin ata imassheegicdno ilamasoo diaar ma u tahay hadda inaad maxkamad tegtid oo iska difaacdid eed culus baa laguu jeediyey shan iyo toban sano oo xukunaa lagugu riday dil baa lagugu eedeeyey wax sahlan maaha inaad maskaxdii ka dambaysa taaa lagugu eedey maxkamad inad tagtid oo isdifaacid diyaar mau tahay haa waynod diyar waa u ahay walal diyaar waa u ahay diyaar waa u ahay anigoo ah muwaadin soomaaliyeedn waxaan umadda somaliyed u sheegayaa inaan maanta dhibana u ahay garsoorka dalkeena oo shifo sharc dara igu xukumay oo wax sharci ka feg ah meeshu waxa la keene wax tuhun dhaafsiisan maahanbo meeshu waxaa yala tuhun based ay ku egyihiin dadka dilka lagu helay inay geysteen oo maxkamadda ka soo muuqday oo qaarkood kiraal ah waxay sheegeen telefoonka markii waxaano dhan ay dhacayeen telefoonka inaad ku jirtay waaad lahay ninka lacagaha laga qaado marxuumku waa haystaa waxaasoo dhan ma waxaad ledahay limaano waxba kama jiraan waaal waxba kama jiraan ninka dilka lagu eedeeyey ee raggaaso dhan wate la sheegayo aniga qaraabaanahay asagana afkiisa lagama hayo inaan howshaas anaga u dirsaday ama aanan ka dambeyey ama akadka ugu jiray ma fate diagu ninka dilkalagu eedeyy taliyaa dilka lugu eedey anigan ilmahabreed baana mafati lagawalaalaadnaa iaa haybistoadaaagaimahin bistoladdaasagaimahin xaafadba ii taal bistooladda hadda maxaa ku qorshaysan hadda waxaa i qorshaysan inaan qabsado xukunki lagu riday oo xaqdarada inaad raacfaan ka qaato insha allah ma tegaysaa oo maxkamadda ciidamada maska hor difaacaysa hadaad racfaan qaadato ha waainud ila waxba iskuma ogiye indim geysta mihi yaabbaau ah ma la xariirtay laamaha garsoorka ama maxkamadda ciidamada iyo tan rayidka iyo bahda garsoorka ma la xariirtay ee dowladda soomaaliya si aad dacwaddan hadda saad sheegaysa racfaan baad qaadanaysaa wax xiriira mala yeelatay waa ii socdaa qorshahaas walaalomaadama maalmihi ciida laga soo baxay hoda hoshasa ii socotaa qorshahaas hadda waab ii socdaa isha alah damiir ahaan see u dareemaysaa in lagugu eedeeyo dil ninaad saaxiib ahaydeen oo dhallinyaro ah oo ganacsado ahaa weliba nooca hadal dilka loo sheegay uu yahay noocay ka buuxdo bahalnimo badan oo sida loo abaabulay ay ka muuqdaan wax yaab leh waahi ng waa a waa arrin sirriigadeeda leh wa waxaasoo kale o wax laga sirriigoodo ama laga yaxyaxo in aniga aan ceeshwadaag aheyn oo saaxiib aheyn ma dereemayo baahida ugu qaadaysa inaan dhiiggiisa ku bannaysto ma dareemayo ma fat hadda laakindiyar ba utaa inad ka garbaxdid oo maxkamad tagtid oo xukunkaaga haddii lagugu helay addiilaugu waayabaad adatid wynod ynod diyaar baa oraado diyaar baau ahay insha allah hooshaas maad ii soctaa hooshaas iinaan manaha aa aan garbaxno diyaarbaa u aha maadama hadda maalimihi ciidda lagu jiro hadd ciidda laga soo laabta todoba kun iyo sadex boqol i sideetan i sagaal dollar baa lagugu eedeeyey in shirkadii yigsi e axmed laaamarxumka alla unaxariista ay kugulahayd adna lacagintaa kayar baad sheegys so wa skhilaafsan maa taas walaala taas dcumenta u haya aduunkama ogtahay maanta lajoogo adnawaawaaa dcument iy y o aa aanlhn qoraal aanhan dadkumacaamilan ma jiran marka arntas dcumenti leedahay awaana diyar anahaya maxaa ka shaqayn jirteen maxaa ka shaqaysaan iyoo shirkadda yigsi waa shirkadda ugu weyn xamar ama magaalada muqdisho keenta lacagaha sarrifka weneksbiidka ma fahant waan ka wada shaqey jirnay wenekxbid maxaa ula jeedaa lacagaha weneksbiidka oo muqdisho lagu cayaaro sarrifkooda an ka shaqay jirna ma fahanti lacagaha lagu sarrifaaan keeni jirnay waddanka imaalaadka ga soo diri jira aniga ma lacag baa ka shaqayn jirteen mise wax la ciyaaraa ka shaqayn jirteen waa maxay lacagta e exbidka loo yaqaano on exbidka dadka way u yaqaanaan ma doona inaa unta usidhaafta lacagta ne exbidka loo yaqaanolacagaha lagu sarrifo yaaka shaqyirn acagta karibta karansiga ee ustd da ee dorarka iyo koninkaleisku bedelay taa kama shaqayan maya maya aamshair aaxdkhahadda liiban wuxuu diyaar u yahay inuu garbaxo maxkamad ciidan tago ama maxkamad rayi tago oo xukunka lagu riday uu racfaan ka qaato oo uu isdiaacmiya saas miyaa warkaaga saas waa faaraxa walaalo saas waaye adduunka moogtaa qof hadduu shaateega kuu qabsadaa waxaa muhiimaynaa qofka garbaxda adduunka qofaan garbixin m ma garanayo qaab kunoolaanayo iyo halkuu ku noolaanayo qofka muslimka waa inuu garbaxaa lwys baasaboorre kala duwan baa lasoo bandhigay oo aad leedahay oo ay ku jiraan kuwo ajinabiya oo aan somaalia ahayn hadda tira beenabuur baad kusocdcelisay mmaxay ta fariga waa maxay waxa aad leedahay waa beenabuur nio ani ma garanaayo kkska waa iska oseyey sarciyaeedu waa iska kosey anig ma garanaayo waa mida keleya aan fahmi lahay anig basabortka keyanka lasoo hibandigay anaa iska leh laakin wax kaloo intaas daafisan aanleeyahay male caqamadeida deganaashaha imaaratku waa lasoo bandigay marka waxa kale w aniga aan fahmi karin iyo waaa lig